daawadayaal ku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaru kambeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka 2020 iyo arrimaha xasaasiga ah oo kusoo kordhay gudoomiyaha iminka madaxa bannaan ee doorashooyinka Aysa Xaliima Yiray ayaa iminka sheegtay qaabka doorashada u dhacaysa iyo meelaha ay ka dhacayaan isla markaasina diyaar garow xoogan ku jirto xilli mucaaradka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ay taagan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso xilli doorashada waqti yar ka dhiman tahay ay shaaciso qaabka loo qabanayo iyo sida loo qaban doono isla markaasina ay macquul ay tahay in ay ku kororsadaan waqtiga taasina aan laga yeeli doonin mucaaradka ugu waaweyn iyo muxaafidka qaarkood iyo dowlad goboleedyada dhammaantood ayaa kasoo horjeeda qaabka ay doorashada iminka la rabaan filla Soomaaliya iminka waxaa ka hadashay maray waraysi siisay v o a da Xaliima Yiray ayaa iminka wararkii ugu dambeeyay kasoo kordhay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yiray ayaa ka warbixisay halka ay marayaan arrimaha u diyaar garowga doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadka isla markaasina ah dabayaaqada sanadkani iyo sanadka cusub bilowgiisa gudoomiye Xaliima Yiray oo u warantay laanta afka Soomaaliga ee v o a ayaa sheegtay inay rajo weyn ka qabto inay dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah isla markaasina ay gobolada dalka laga wada ayay waxay tiri gobolada dalka laga wada diiwaan gelin doono dadweynaha waa sida hadalka u dhigtay Xaliima Yiray waxa ay sheegtay in haatan ay gabagabo marayso diyaarinta goobaha cod bixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo warbaahintana ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro oo waxaa lidhi in dadka la baro waxa ay tahay doorasho qof iyo cod ah isla markaasina iminka ay bilowday Xaliima Yiray hadalkeeda ayaa waxa ku jiray magaalooyinka la tagi karo oo keliya in doorashooyinka laga qabanayo taas oo macnaheeda ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto meelaha ay keliya ay doonayso inay doorashada ka rido magaalooyinka sidoo kale gudoomiyaha Xaliima Yiray ayaa sheegtay in hay-adaha caalamka ay ka dalbadeen qalabka diiwaangelinta lagu sameeyo oo ay sheegtay in meel fiican ay hawshii u marayaan isla markaasina mar dhow ay soo gaari doonaan Xaliima Yiray ayaa sheegtay in guddi loo magacaabay kasoo tala bixinta sida loo dhigayo doorashooyinka dhinacyada golaha aqalka sare ee Soomaaliland gobolka Banaadir iyo qorshaha uu sahlaya haweenka inay doorasho ku soo baxaan si loo dhowro qoondadooda 30% ah gudoomiye Xaliima Yiray ayaa sheegtay in guddidaasi ee isku dhafka ahi ee la magac baxay looga fadhiyo in ay ka soo baxaan deegaan sidii la isku waafajin lahaa awood qaybsigii hore ee 4.5 iyo nidaamka la doonayo in ay doorashada ku dhacdo ee xisbiyada badan ayaa la yiri ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan Xaliima Yiray ayaa sheegtay in guddideedu uu ku shaqayn doono shuruucdii arrimahaasi sida loo wajahayo uu kasoo saari doono ayaa lidhay kasoo saari doono guddiga isku dhafka ah ee kol hore magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa isku marila oo aan weli la isla meel dhigin hanaan loo dhigayo doorasho ka dhici doonta dalka isla markaasina la wada dhan yahay si kastaba ha ahaatee arrinta meesha taagan caqabada ah ayaa waxa ay tahay maamul goboleedyada dhammaantood oo aan raalli ka ahayn doorashada iyo meesha lagu qabanayo qaabka u dhacayso in dowladda federaalka Soomaaliya aysan keligeed qorsheysan karin taas oo macnaheeda ay tahay fad ama hafadin oo ay doonayaan magaaladii ay doonaan ama ay nabad inool ka taliyaan inay geeyaan meelaha codbixinada isla markaasina shacabka lasoo aruuriyo la yiraahdo codeeya sidaasina ay ku guuleystaan ay ku dhahaan madaxweynahaas ayaa guuleystay si kastaba ha ahaatee taas ayaa waxaa la yiri caqabad weyn ka imaan karta maadaama ay ku celceliyeen mucaaradka intooda badan xataa mucaafidka ay ku celceliyeen ay yiraahdeen dalka inaad u turtaan waa siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa maxaafidka ah ama kuwa talada hayo maadaama la doonayo in dadka meel wada fadhiistaan isla markaasina isku afgartaan qaabkii doorashada u dhici lahayd madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa bishii hore saxiixay sharciga doorashooyinka ee qaranka kadib markii ay saxiixeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland si kastaba ha ahaatee mucaaradka ugu waaweyn ama madaxdii hore ee dalka Soomaaliya isla markaasina usoo dhabar adeegtay xilkani ayaa iminka waxa ay taagan yihiin abdi sidaan kugu wareejinay oo nadiifka ahayd adigana waa inaad ku wareejisaa ama doorasho xor iyo xalaal ah ku qabataa haddii kale mid lasoo dhoodhoobay oo la doonayo in dadka la hoos geliyo taasi dhici mayso marnaba ayaa la yiri wixii war ku soo kordho dib kala soo calaamada media dhinaca kale masaajidada waaweyn ee caalamka qaarkood oo aan laga tukan maanta salaada jimcaha isla markaasina cabsi laga qabo cudurka aafada ah masaajidka waaweyn ee dunida ayaa laga tukan maanta salaada jimcaha iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay
dadaalada cudurka halista ah looga hortagayo inuu faafo masaajidka ugu weyn ee Kenya ee jaamica ayaa dhawaan shaaciyay in salaada jimcaha aan lagu dukan doonin maanta isla markaasina dadkaasi loo turayo in halkaasi cudurka kala qaadaan balse culimada xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa shaac ka qaaday in masaajidka aan la xireynin isla markaasina haatan aysan jirin sababa loo xiro tan iyo inta xaaladda ay wax iska bedelayaan iyagoo soo saaray tallaabooyin lagu xakamayn doono cudurka oo ay ka mid yihiin in la xiro musqulaha iyo goobaha weysaqaadka iyaladii dowladda Sacuudiga ayaa hakisay salaadihii lagu dukan jiray xaramka iyadoo maantana aan halkaasi lagu dukan jimcaha iyadoo dalkaasi laga helay kiisas badan oo aad u fara badan oo la xiriira cudurka caabuqa ah ee halkaas ka dilaacay sidoo kale warar aan helayna ayaa sheegay in masaajidka Nabi Muxammed sallallahu calayhi wasallam oo 1000 sano ka badan albaabadiisa aan la isku laabin ayaa maanta waxaa la yiri la isku laabay waa 1000 sano ayuu albaabada u furnaa ayaa iminka albaabada la isugu dhuftay waxaa salaada jimcaha si caadi ah loogu dukanaya masaajidka ku yaala Soomaaliya ay masaajidada ku yaala Soomaaliya iyadoo aysan jirin wax war ah oo ay culimada ka soo saartay arrintaasi waxaana la sheegay in khatar weyn aysan Soomaaliya ka jirin maadaama ilaa hadda la helay hal kiis oo la xiriira cudurkani caabuqa ee dilaaga ah si kastaba ahaatee ilaa iminka caabuqani ayaa waxaa la leeyahay dalalka ugu badan talyaaniga ayaa waxaa la yiri dhimashada waxa ay dhaaftay dhimashadii dalka ee Jiinaha isla markaasina aad u korortay maalin kasta 500 ayaa dhimanaysa dalka talyaaniga dhinaca kale dowladda Turkiga oo Mareykanka u dirtay gargaar caafimaad oo degdeg isla markaasina markii dowladda Mareykanka ay arkeen xaaladeeda faraha kasii bixisa dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la tacaalaya la taala dhacaya xanuunka caabuqa ee iminka adduunka qabsaday gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka iminka ee caabuqa oo gaaraya 500 kun oo Turkiga u dirtay dalka Mareykanka arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi waxaana arrintaasi xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Turkiga Fahrettin Koka sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters Mustar Koka ayaa markuu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanweyn yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanka gudaha dalka Turkiga wasiirka ayaa sheegay in maalinta ay qorsheynayaan in ay xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof wuxuu intaasi raaciyay in haatan ay baareen dad ka badan 10,000 oo qofood ayaa la yiri xanuunka caabuqa ayaa fara ba'an ku haya dalal badan oo caalamka waxaana ugu daran dalka talyaaniga oo dad badani ay ku dhinteen isla markaasina tiradii dalkaasi shiinaha kor u dhaaftay maanta caabuqa cudurkani ayaa dalka talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaaraya 427 qof tirada dhimashada ee dalkaasi ayaa haatan gaaraya 3,405 taas oo ka badan tiradii dadka ku dhimatay dalka shiinaha oo halkaasi markii hore uu ka bilowday ayaa la yiri dalka shiinaha ayaa waxaa xanuunkaasi ugu dhintay 3,245 qof balse waxa uu su'aal la gelinayaa sax ahaanshaha tiradaasi maadaama aysan jirin cid si madax banaan u xaqiijin karto dalkaasi shiinaha maadaama shiinaha aan waxba laga soo tabin karin isla markaasina meelaha isbitaaladii dhammaantoodba qofba uu sabar ka qaadi karin dhammaan shacabka dalka talyaaniga ayaa lagu amray in ay guryahooda ku nagaadaan isla markaasina hal qof aysan jirin inuu bannaanka kusoo qaadin karo inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda haddana waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka waxaana guud ahaan cudurka caalamka ugu geeriyooday dad gaaraya 9,000 oo qofood in ka badan dhanka kale dowladda shiinaha oo ah halka markii hore lagu arkay xanuunkani ayaa sheegtay in aysan jirin kiisas cusub oo lagu arkayo gudaha dalkaasi balse ay jiraan ayay dhaheen dad qaba xanuunkani oo shiinaha ugu yimaada dibadda ayaa la yidhi hase yeeshee tirada dadka uu ku dhacay xanuunka ayaa aad ugu badanaa tan iyo talyaaniga oo dalkaasi waxa uu xanuunka helay 81,000 halka talyaanigana uu marayo 41,000 ayaa la yidhi si kastaba ahaatee xanuunkani ayaa iminka maare loola yahay isla markaasina adduunka oo idil ku faafayaa dhinaca kale maxaa ka jira in xayiraad dalka lagu soo rogay uu saameyn ku yeeshay degedaha somalilan gudoomiyaha rugta ganacsiga somalilan jamaal caydiid ibraahim ayaa shacabka iyo ganacsatada u diray digniin la xiriirta isbeddelka miciishada iyadoo laga faa'iidaysanayo saameynta caabuqa cudurkani gudoomiye jamaal waxa uu sheegay in xayiraadda lasoo rogay ee lagu xakameynayo caabuqa keliya aysan saameynayn duulimaadyada caalamka sidaa awgeedna aysan qayb ka ahayn wadi degedaha lagu soo dejiyey badeecadaha isla ee la isticmaalo
keliya waxaa la hakiyay ayuu yiri duulimaadyada caalamka rakaabka iyo xamuul amarku ma saameynayo ayuu yiri marsooyinka waxaa diyaar ah shirkadaha badeecadaha la soo dega waxaana degada berbera kusoo wajahan uu yiri maraakiib iyo doomo badeeco kala duwan wada sidaasi waxaa yiri jamaal caydiid ibraahim guddoomiyaha rugta ganacsiga somalilan ganacsatada waxaa loogu digayaa in ay fursad ka dhex eegtaan xayiraadaha islamarkaasina ay sare u qaadaan waxaa la yiri inay sare u qaadaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka si kastaba ahaatee dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale mamnuucday inay maraakiib ka yimaadaan wadamada caalamka sida diyaaradaha oo kale